garaacista wadnahoo badata neefsashadoo degdeg noqota temperaturka jirkoo kor u kaca blood bresharkaagoo kor u kaca qofkoo euferiya taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo afar iyo labaataga saddexdaa nimanka soo jeeda dhaqaalahaygii baan ku waayey naftaydii baa ku qayirantay dadkaygii baan ku allaabay meelan joogo ma aqo ragga yagii waa baabiyey inamada yagii waa baabiyey dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin raggii ma shaqaysanayaan haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin waxay naga soo galaa waa wax yar waa in yaro cashuura weeyaan laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aad u ballaadhan oo u badan adaqaadku dhibta uu soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helo runtii xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay yacni wiilasha qaarkood shan saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba ma oga waxa uu samaynayo marka waxaan u baahannahay inaanu helo farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey dhaqaalaheenna curyaamiyey reerkeenni reeraheenna dumiyey in aanu u helo waa waajib wey asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba kusoo dhawaada t v-ga caalamiga ee somali journal waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadkaan haalaaba galab walba oo talaada aan xilligan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadweynuhu dantooda ka raacdaan oo iska daayaan daroogadaas baas oo ragaadisay oo asaagood ka reebtay oo la odhan karo waxay dumisay hankii ummadda soomaaliyeed dabcan daroogada qaadka aad ogtihiin oo UK laga joojiyey ayaa runtii waxaa isweydiin mudan haddii dowlad kale oo aan qaadku sida uu soomaaliya ugu baahsan yahay ama somalilan ama puntlandba ama meel walbo soomaaliya joogto aan dhehe sadaas uusan ugu baahsanayn oo haysta weliba health care caafimaad iyo daaweyn iyo isbitaallo iyo dhaqaatiir iyo dadku lacag haystaan oo ay la noolaan karaan dadka qaar ku doodaan inkasta oo u dhibaato weyn ku hayay haddii ay dowladahaasi waaweyn oo adduunka oo UK ugu dambeysay ay qireen inuu daroogo yahay oo haboon tahay in la joojiyo maxaa u diiday ummadda muslimka oo soomaaliyeed oo dad muslim ah inay daroogadaas iska qabtaan xaaraanta ah sida culimmada badankooda isku raaceenba maxaa hortaagan in arrintaas laga hortago dabcan dadka qaar ayaa waxay ku doodaan dowladihii hore joojin waayey dowladdan hadda federaalku ama puntland ama somalilandba awood ay ku xakamayso oo weyn ma laha laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay shacabka laftigooda in hangool laba ganooda lagu qabto mooye iyagu may damiirkooda kaashadaan oo ay iska joojiyaan waxaa isweydiin mudan runtii qaadkii soomaaliya lagu joojiyo oo lagu hurgufayo laguna hogaamiyo oo dana looga qaaday magaalada muqdisho maxaa u dan ah dadka soomaaliyeed wiiga hore ayay ahayd markii 22 diyaaradood waa sida aan kasoo xiginay b b c da soomaaliga ahe ayo v o a duba ay sheegtay qaadkaas lagu kordhiyay soomaaliya oo isagoo $40 $5 la gaarsiiyey laguna talagalay dowladaha dariska inay caruurtu xataa bartaan kadibna qiimaha kor loogu qaado maxaa ka tala ah oo ay dowladda haddaanba xagga iska dhignaba shacabka iyo odayaasha iyo suldaamada iyo beeldaatiyaasha iyo nabadoonnada iyo community leaderska iyo waalidiinta iyo culimmada iyo maxay arrinta tan ka qaban doonaan ma wax walba ma waxaan dhahnaa haddaysan dowlad naga joojinaysaa jirin aan iska harsanno aan isdhiibno ma isdhiibnaa oo ma iska yeellaa wax walba ma qaadanaa mise bulshoy waa kacnaayo boogaheennaan dhayannaayo waa ka hortagnaa ma isleedahay waxaa la gaaray waqtigii qoys walbaa intuu shiro uu oran lahaa innaga ree hebele innaga bal aynu inteenna nooga jirtana ka wacyigelino wiil damboo yaroo noo dhashana aynu ka hortagna si uusan u baran ma la gaaray waqtigii iskuulaadka iyo dugsiyada qur-aanka iyo meel walba ubadka lagu barbaariyo loo diyaarin lahaa loogana digi lahaa dhibaatada qaadka ma jirta ma isleedahay waxaa la gaaray waqtigii bulshada curriculumka manhajka soomaaliga iskuulaadka intaasoo milyan oo caruuraha iskuulaad u dareertee in lagu daro maado la yihaahda dhibaatada qaadka ilan iskuulka ilmaha waxaa loo barbaariyaa oo loo kordhiyaa oo loo kobciyaa oo loo diyaariyaa dhibaatooyinka soo food saari kara iyadoo la eegayo bay-adda ilmahaasi ku nool yahay adduunyada hore u martay drug awareness program bay dhahaan iskuulaadka ingiriiska iyo maraykanka iyo meel walbana waa looga dhigaa in daroogada dhibaatada ay leedahay si ay caruurtu ay uga ay runtii arrintaas u ogaadaan
ما إسلاه هاي الصومالي يروح على الجاري وقت جاي كل يرن لها يتشيل كصوص على لوبت باديو رجال بيت واحد عن invest in future مستقبل كواحد لقوا معنى هذا ما ها العكس وانا مال لقوا ام جوريا لسه مستقبل كرنتا واحد لقوا المعنى هذا ما ها مجال هذا مقدشات دي بدو اسمه يصير دار عصبي هتلا على لسه معنى هذا وحوي invest in future وعياتين كا واحد لقوا وابد صوصار الدوم اساق الله ترتبي كره او ديارسان او هموين او فرفرعون لكن هدي عرورتي الصومالية درغيضة مقدشة ما انتقاد لتاقيهن سو ايا دروين ماها سو واح المنكرة او مقويس الصومالية الدمينية او الديني هان اي مسؤول لغا سارانتهاي واحاس منكر كاينا كوهر تقنو او انا افكا كوريبنو او انا ادنكا كوريبنو او انا او يران غيلا دان ووريدان سو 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 نلاو مدنا صومالية وحان لها عرورتي حلقة تشادو حلقة تشادو دولة ده الدرس كودي ليه دروغة ده ضد كأنه دولار كأنه جرانية ودخل قاده كوكا بناية ودل قاده كل سنة هي وإلا جهر تجا إنترنشنال كوميونيتي أنا عاوني سئيو رأي يوروبا واحد نود ده قان بقول كل مليون إيو إنت ليه ملي سويدي رأي يوروب فكر كأنجس وماله هنا أنجا أمسين ما أنت هدا يونت نيشن كو أما يوروب أما إنجليز كأما أمريكان كو ود ده قو بقول مليون دولار waxay og yihiin laba hal sano gudahood ama hal sano inta ka yar 400 milyan oo dollar inay qaato in ka badan ay Soomaalida ku cunaan waxa leeyahay new deal European Union ba waxay noogu deeqday in 20 milyan oo dollar siisay dawladda federaalka oo loogu talagalay in wax lagu qabto laakiin European Union way og yihiin Soomaalidu inay laba bilood gudahood ama saddex bilood gudahood 20 milyan oo dollar in laga rarto oo Ethiopia aado in fact waxa dhab ah oo jirta oo ay dawladaha dariska qaadka keensada ku xisaabtamaan maalinkii UN iyo Soomaaliya gurmad loo sameeyo xogaa lacag gasho ama dawladda xogaa jeebkeeda lacag gasho dawladaha dariska waa ku xisaabtaan oo kuwii lacag bay haystaan ama mushaar bay qaateen milayn qaadku way soo badiyaan anagu ma iyagaan u daaqnaa marka dawladaha dariska ay waxay ku dagaalamaan oo hadda weerar ka dhex socda in marketing and campaign ba ka dhex socda leeyahay market sharing ka yeenan food isku galay waa Kenya Ethiopia waxa la isku haystana waa dawladda Kenya oo doonaysa qaadka Ingiriis ka baaqday inay gaarsiiso ilaa ay Soomaaliland arintaas oo dawladda Ethiopia ay ka xanaaqday oo ay leedahay had buu kala leeyahay qaadku qoladaas ba miirooga cunta qoladani shaqo kuma laha ilaa ay Djibouti marka hadiiba dawladda ay ugu gurgurtamayaan oo daroogan loogu kala tartamayaan annagu ma isweydiinay dad muslimo labadaas dawlado kristanka u dhaxeeyaanahay ma isweydiinay damirkan waa sidee waxaad moodaa hadaan hadalkooda u sii fiirsatid inay leeyihiin maandhow geela geela hayga darin intaan aanay ii daaqdahay intaasna aday ku daaqdahay xoolaha xoolaha hayga darin waxa la gaaray baan oranayaa Soomaaliye waqtiga runtii arintaas la dhiirigelin lahaa fursadaas anoo ka faa'iideysanaya aan runtii waraaqo badan iyo qeylo dhaan badan baan sidan oo kale TV-yada iyo website-yada iyo qoraallo uga diray waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan rajaynayaa inay salaantani gaarto oo aan runtii ku boorinayaa qof walba Tribunalano oo garowe iyo mas'uuliyiinta jooga inuu fariintan iga gaarsiiyo wasiirka waxbarashada dawladda Puntland Cali Xaaji Warsame shalay ayaan warqad u diray open letter ah oo aan website-yada u mariyay oo aan runtii ka walwal bixinayay dhalinyarada yararka ay soo koreysa oo in laga hortago oo wasaaradda waxbarashadu system iyo fikir u sameeyso sidii loogu dari lahaa oo looga dhiirigelin lahaa dhalinyarada dhibaatada qaadka looga deg lahaa wasiirka Cali Xaaji ma uu ahayn wasiirka u horeeyay ama madaxdii u horeeyay madaxda Soomaaliland baan u qoray kuwa Soomaaliya aan u qoray madaxweynaha dawladda federaalka aan u qoray wiigii ka horeeyay saddex wiig ka hor waxaan u qoray duqa magaalada Muqdisho ninka la yiraahdo Mungab khayr Allah siiyo oo aan wali ii soo jawaabin laakiin Cali Xaaji Warsame wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay oo si professional ah oo asluubaysan oo dhiirigelin weyn aniga ii ah uga soo jawaabay waraaqdii 24 saac gudahood buu jawaab iigu soo diray runtii aan dhiirigelin weyn ii noqotay hididiilo weyn ii gelisay in ninka mas'uulka ee Soomaaliyeed uu inta shacabka fikirkooda arko soo dhaweeyo oo akhristo oo dhadhamiyo uu u soo jawaabo waqtigiisa qaata inuu dhaho waraaqdaadu way soo gaadhay dareenkaaga waan ka warqabnaa DDDD qodobkii ahaataba runtii aad iyo aad baan u boorinayaa waxaana leeyahay waa hoggaamiye ku dayasho mudan inuu shacabka la tashado fikirkoodana soo dhaweeyo waa wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii waana aad baan u soo dhaweynayaa arrinta ah inay Puntland wasaaradda waxbarashada door ka qaadan doonto sidii loo dardargelin lahaa in ubadka Soomaaliyeed
aan looga hortago daroogada oo iskuulaadka laftigooda ololahaas laga bilaabo wasaaradda waxbarashada Puntland ay hoggaaminayso hoggaamiyeyaasha kale iyo wasaaradaha kale aan runtii ama dawladda federaalka ah ama Soomaaliya taatana waxaan leeyahay de awl oo kafta ka jambaaba loo oran jiray ku day Puntland baan leeyahay runtii waxa looga dayday wasaaradda waxbarashada Puntland in shirtifkaas ay qaaday waa danta ubadka Soomaaliyeed ba ku jira ama hargeysaha jooga Soomaaliland aad ama Muqdisho jooga wasaarad walba waxbarasho dugsi walba iskuul walba haduu iska xun saaro waa maxay qaad qasaaradiisa iyo ceebihiisa iyo iimihiisa iyo dhibaatooyinkiisa haddii caruurta loo dhigo qaar baa nooga badbaadaya shaka kuma jiro oo inta laga soo kaxeeyo dariiqyada xataa lagu dhiirigeliyo inay u sheegaan raggii hore ku jabay oo dhibaatada soo arkay dhalinyarada inta soo hor istaagaan inay uga sheekeeyaan aafooyinka iyo dhibaatooyinka ay qaad ku leeyihiin waxaan oran karaa danta ubadka Soomaaliyeed ayaa ku jirta waxaan leenahay guushii ingiriisku waa soo gabagabowday laakiin halka ku joogsan mayna barnaamij qaadid insha allah wuxuu ku wajahan yahay waddankii soomaaliya waxaan idin leenahay meel walba joogtaanba ka qayb qaata garab istaaga mar walba qaadid.com waa www.qaadid.com halkaas ayaad wixii fikirkiina iyo taladiina ku soo diri kartaan dhinaca taleefanada waa maxaa inoo talaa sidabeen waxyeelaa halo asalaamu calaykum alay salaam ayo walaashay magacaaga meesha ka soo hadlays abo waxaan salaamaa norway aamina lay dhaha aamina from norway haye fikirkaaga fikirkay wallaahi waxa waaye horta soomaali bay maamahaday mar hore maamahaday soomaali waxay ku maamahaday wiilaa waxaa la yidhi hooyada ahaa dhashay hooyadii hadday dhashay yidhi maxaa ka sheegay aabahaa ka dambeeye marka soomaali dowlad kasta ay tahay itoobiya xukunto marka dad oo madaxoodii la xukumo waxba ma celin karaan jaadna ma xanibi karaan yaa garta marka adigoo aada u dadaalay horta maasan tahay laakiin waxaan ku dhihi lahay ninkaadi madaxda ahay ee waddanka xukumaya haddii xafiiska ethiopia laga xukumo ama kenya waxba ma xanibi kartid aamina maxaan samaynahay abba ma isdhiibnaa marka isma dhiibayna laakiin annaga aan macnaa wacdiga ah hadda sheegtay iskooladii waxaan ku dhihi lahay ku soco oo sii wad insha allah laakiin waxa waaye anigu waxaan ku dhihi lahay meel guri waxaa la yidhi waxaa la yidhi guri waxaa xukumo qofka ugu weyn marka annaga ethiopia iyo kenya aan haystoona xukuma weliba madaxdeena maskaxda ka haysaan marka waxaan ku dhihilahaya civilka macnaha dadka u dooda macnaha xuquuqda aadamaha iyo soomaalideena civil sosariska iyo dadkaas waxaan dhihilahaya ha ku dadaalaana se macnaha waxaas u joojinaya ilmaheena hadda dhalinaya ay u bari lahayeen taas horta ku maasantaad aadaa kugu ammaanaynaa jazakallah aamin laakiin sheekadaaseeta waxaan ku dhihilahaya ha ku daalin dhinac hoos inaan ka gismaana kor waxba insha allah jazakallah khayr aad iyo aad baa u mahadsantahay walaashay aad baana usoo dhaweynayaa runtii waa fikir jira dad badanina ay qabaan in dowladaha dariska ay control weyn ku hayaan aysan ogolayna waana ogahay runtii inay u dagaalameen markhaatina waxaa ka ah dowladaha dariskaahi ergo 7 mb ayay usoo dirsadeen dowladda tambritan markii ay tiriqaadka waa joojinaynaa iyagoo dantooda eeganayay malaayiin dollar bay ku luminayaan hadday soomaalidu qaad deynayso mana ogola wayna mushgaraynayaan laakiin waa aaminsanahay hogaanadu soomaaliya waa dadba iyadoo gubaysa haysto rag baa usoo dhiidhiyeyo ka kiciyey in loo kici karo madaxdu gilgilan karaan madaxdana waxaan leeyahay xoogaha la dhiirogeliyay bal yaan la oranin war kuwaas caaqabo ma leh yaan la oranin way samayn karaan wayna gelgelan karaan ubadkeennana waa ka doori kartaan laakiin waxaan aaminaya gabdhaha kalena weydiinayaa dumarku door intee la eg bay ka qaadan karaan inay iyaga laftigoodu arrinta qaadka ay ka hortagaan wiilasha haddii ay shuruudba uga dhigaan anigu gabar baan ahay soomaaliya oo qalanja oo qiimo badan oo reera soo korsadeen oo asluub iyo diin iyo edab la baray oo han weyn oo dareenkeeda iyo nolosheeda jecel nin haga oo role model u noqda caruurteeda oo ay ku faanta gabar walba hadday dhahdo nin noocaasaan rabaa sababtaas awgeed nin qaad cuno oo aan shaqaysan oo asagiiba derbiyada shaxaadaya ima geeyo gabdhayow haddaad arrintaas ku dhiirataan meelaad joogtaanba waa takoorid aada ugu hilinaysaan wiilasha soomaaliyeed waxaa laga yaabaa markii shaqadii loo diido oo gabdhihii dhahaan gabar walba ay dhahdo kuma jiro in raggu dib isugu noqdaan oo dib u xisaabtamaan insha allah sidaasna laysaga yareeyo ama ay bilaabaan inay inkiraan oo iska yareeyaanoo marmar u dhuuntaan waa qayb ka mid a dagaalka marka dumarka waxaan leeyahay dagaalka gala idinka laftigiinu khayr allah idin siiyey qofku xigaan gudbaya alo asalaamu calaykum alaykum asalaam ha walaal magacaaga meesha ka soo hadlays waa london maxamed xuseen aye ma fikirkaaga soo daa
ما شاء الله محمد حسين يا ولال محمد حسين لنا نسعى الليور محمد حسين هاي فكر كاقة سيئة كلها تاي سيئة صوماني اللي قهرتي كراس لهذا ودلالك هل كان لقد طلابي بلس مورا لبطي كراس هذا حالة هو كلا دوين ماشي سحبت باتالة سيئة اللي يري يا محمد محمد هذا حبطني واحد ما تهدى وكهورة لي هذا إن شاء الله ودي رجل هذا ما سنت هاي أنا حبيت وايد ما في مركز قاسم هو هاي وهاي يعني هم هاي نفسه مركز أسليم وناس إنه أحسن أن تفتح نوع نالك السنة إنت الله قالوا لي يمكن أنا وضع إنه الله ما شاء الله وأدم لنا ما هنا يبون وهاي وحوي حتى وحوي بقى كان يدو هو يلا بشان بقى هو يلاقي نبي بقى وانا قلت له انه يبي نرى فلم وحفا له هيسا أدى ما صنداء محمد عدك أقول وياك قاقع يا أدى تفكر كأقول سلوني أنتي إن لقول لي ردو ها وكذا قاية وكذا أنا قلت رقم بس واحد يدي مثلا أنا يا تمن تقول هذا قال هو قاسي هو اللي ما دار بس كم مرة هنا أنا قاسين أنا هذي الصومالي اللي قبل عور طلابنا كقاضينا لكن واحد من مسنا إله من الدلا وطن كانوا واتجينا والله أنا وبلاهنا إذن كنا جرب استاجينا دلها صومالينا واحد لا يرنتي إن والله هني بعد رمضان وحكومة شهية هاي وطن كي وحن صفر صندونا إن شاء الله هنصوتنا برنامج شوف الرئيسنا ورد قال الله قارروني سيد الدجال كسلوك الله وحن رجينيا إن دمانتين أتكو تقيب قاضتان إن شاء الله مالا جوكتمبر قفكو كحي جايان وجد بيا الله السلام عليكم الله السلام عليكم وعليكم السلام ولا شيء ايه معويل ولا ولا السودو رالو اويل يروى دال يرى ابت السودو رالو حال قاضي عادوا عادوا دم الله حوا نيكا وبرنامجك وضعنا امهات عليا ربي وسيدة ونكسن وصود دياري برنامجك وجاتك جوجينك احد ها هذا اصلا لفتك سيواي عوالا واي هاي نمتا عوالا ما سنتا حقيتك انت هذا أنا وحاول نوروين كسب هلأ يا محمد اللي ده محمد نوروي تطبقات كعون تجري هذا درغية ذا مركات كوا هذا قضايا شيء قات كعون تجري حالة ذا سدوا وعركتها والله الحمد لله وحاول أرين استجاد إيش كوب بدي شوي سو نحسن هير سران لوس في مية وحان الدلال إلهي دين عسكي ما هذا ماي أذين آب موجسة يا ومدة هير إنجليز كنا وموجسة وأنا كيونا هدعلنا جزاك الله أبي أبا أم حسن تاي محمد أبا أم حسن تاي رنتي وأنا كبرنا يا وأنا كلي رجلنا يا هرنا وأنا إيري دلني يرد الصومالي هل لسان أو أي كبران كران هل عشر أو أي كبران كران على الله وحوي قفكا صومالي جاه إنه كلي يردو أو هو استاجو أو دلني يردو لهان هذا فرح به دي وقات كتشوج كت إن كدم بيجي تشوجين تيسو على الله وقلي أنا ومحان سبين كرا ودن كي قبان كرا لأن يرادو إني كو ديرتو أو إستاكتو أو رنتي أرنتان أيو نغطو دير قلنوين أيان رجيني يا أن كو ودن كجوغة يكوا not only chatka إنو أهادو وحوال بي أميسيهن إني أركان قفصو مالي إنو أدوكو حكا بدلي كرا كو ديرتو هيكسدا هيمن لذينا أيان ليا لأن يرادو سوماليه ملو بقى جوكتان قفكو كحيقا أيانو قد بيا هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم باي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هيا وعوال اللايف بعد قلت رتاء مقع عقي ماشا كسو هالليس أنا مقع عيوة شكري عبد السلام حكى صلى الله يا هولن شكري عبد السلام سودو ولا شيء واندو ها ولا كي وحن كل شيء غاية ورطة عرين تقاتي له وقولي دانك يوروب واندو ها تي فيك اسكا قابي اديكي وانكي باس لابا مقلينا الهي وان وقولي دانك يوروب هيا waxaan kulay anigu mar dhaw xamar ka imid haye marka waxa waxad moodaa in chatku inta xabada naga dishay inta chatku naga dilay ama naga lugooyaa ka badan ma garad
dhalinyarada Soomaaliyeed inta bugta oo jidka socota oo nuguri kaarib inoo jaad kaarabta ciidda ka badan yihiin maskaxdii uu ka qaaday xamar waxaa ka dega diyaarada jaada waxay la soo noqdaan diyaarada doolara agrad raashina laguma bedelo ganacsi kalenama dhexmaro annaga lacag anaga tagta annagana sunaa noo timaada arun oo raggayagii iyo dumarkiiba la tegay arun arrintaas uma malaynayo dowladda Soomaaliya inay hadda u soo jeedo dowladda Soomaaliya baarlamaanka ka mas'uula baarlamaankuna iyagaa cuna baarlamaan oo aad maqlaysaan aye doolarka dadka diray 80% iyagu yihiin marka taladoodu kuma jirto marka inay maanta ka hortagaan macnaha marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed intii i maqlaysa iyo intii i maqli doontaba inay jaadkaas waa cadowgeena koowaad bilowgeena horeto colaad isagay ka bilaabatay markii taariikhda dib loo fiiriyo Soomaaliland la dagaalankeedu wuxuu ka bilowday jaad ilaa haddana waxaana wadaa waa jaad dowladaha dariskuna isku diinna maahan isku dhaqanna maahan dantooday wataana taayada ma wataan haddana hilibkaygay beecsadaan qolana jaadkay nagu dul gadataa ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay shubri maxaad leedahay marka xal maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka ay kale waxaan ugu baaqayaa ummadda federaalka ummadda Soomaaliyeed meeshii ay joogaanba dhulka inaga iska leh wiilasha yar oo baabacsan inta xabad loo tagtana qofku markuu maskax leeyahay xabad xabadka uma dhiganayo ilaa nafta qofa lagu jecel yahay waxa meelka ka qaaday oo xabad ay xabadka ugu dhiganayeen waa balaayada magaalada dhex taalla waxaan arkaa gobollada qaar oo qamrada la gubaayo laakiin qamrada qaadka ka daran aad iyo aad baad umahadsantahay shukri aad iyo aad baad umahadsantahay fikirkaagana waa soo dhaweynaynaa waana soo dhaweynaynaa qof walba qofkii xogogaala sidii galaashin shukri oo kale oo hadda magaalada muqdisho kasoo noqotay waa run runtii arrintan dambe ay taabatay in ay ka qayb tahay qofku markuu qaadka cuno inuu qoriga qaato oo ku dhiirado wax uusan qofka caadiga ahi oo degan oo caqligiisu joogo oo xisaabtamayo sida saxda u fikiraya wax uusan ku kicin ama ku dhaqaaqi karin ayuu ku kici karaa qofka qaadka cunaay xabad hadduu watana kaba daranba iska daa inuu qof dilo iyo inuu wax dhacay waxaa dhici karta isagoo fandhicilanaya isagoo inuu xabadda isku dhufto runtii waa accidental deaths baa ladhaha way dhacdaa inta meel halaan iyo meel daran ka dhacday iyagoo qaad cunaya ama gaari wada waxaa laga sheegayay magaalada Galkacyo wadaad sheegtay oo yiri gaari baabuurteeda waa nin bakhaare loo alaabta rarta baabuurteeda nin qaadli ma wadi karo sababtoo ah intaasoo gaariba iga gudoomiyey nin urbeyta laambuba ku maqan yahay gaarina waa wadaa wuu kala fiiqayaa waa dangerous driving by the UK telefoon in lagu hadlaa la diidayba oo dhegta xataa qor ugu jiro waabase nin qayilayo bac iyo maantada sigaar iyo qaad iyo laama kala googoynaya gaarina wada marka waxyaalahaas khatarta ah uu leeyahay ama qori ha wato ama gaari ha wato wax walba uu gacanta ku hayo khatar bay ku jiraan dhinac kalena dee waxaa la oran karaa dowlad xayiyaanu ahayn ciidamadii adduunka geeska afrika gelgeli jiray baan ahayn 77 soomaaliya waxay ahayd the most powerful countries oo afrika ugu weyn bay ahayd haddana ina la dhaho amison baana ilaalinaysa waxaa nabaday wiilasheenni baa qayilaya wiil yaroo qoriga uu wataaba ka weynba oo nafa ku jirinba oo qaada ugu jiro oo aan kici karino waxaa la oran karaa securityga waddanka hanjabaad buu ku yahay arrintaasna waxaa iga markhaatiya oo cadeeyey barnaamijkan markaan furayana dhegihiina ku maqlayseen madaxweynaha dowladda federaalka xasan sheekh maxamuud oo yir qaadku securityga amuuraheeda qayb weyn buu ka yahay waana run fila soomaaliya horteeda ay farfadhiyaan oo waa qayilayaan waxaa laga yaabaa maalin walba af-shabaab inay gaado sababta waxay ogyihiin markuu qaadku soo dhacay kala didayaano mid mijin doonta iyo mid war hebel uu sii joogay iyo hebel aan uga soo tegay iyo waa vulnerable dayacan oo baylaha baa noqonaynaa haddaanan xal isku helin nabadgelyaanaa helayn maal baanaan helay diinteennaan ka dheeraanaynaa dad waxaa noqonaynaa habad ah oo lagu tunto oo taariikhdu laga sheekeeyey wiilka ethiopiyaanka kenyatiga intasaa u socday inuu dhaho miiraha aan keenayaa waddanka dollarkoodana waa qaadanaya soomaaliduna caqli ma laha waa ayaan dara ayaan leeyahay qofka xiga ayaan u gudbiya ee soomaaliya kaca ee dhiig iska baara halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah akhi soo dhawow magacaagi meesha kasoo hadlay isku bilow fadal saaxiib waa cabdulqaadir xaaji cabdi kana soo hadlaya italy cabdulqaadir italy soo dhawow walaalkay waa dhawahay maasha allah wallahi horta waan ku mahadsan tahay barnaamijkan iyo mafaatiqaabkii aa u talagashayn aa u samayseen iyo
waxay ahayd barnaamijka aad qabateen ingiriiska ka qabateen jazakallah. Rag badan oo meeshan ila joogo asxaabteyda oo balwada lahaa jireen daadka cuni jireen horta wallaahi waa soo dhaweeyeen intooda badan markay arkeen in waxyeelada uu leeyahay dhibaatada uu leeyahay markii rag focooda intay u istaageen inay guuriyaan ama dadka ka reebaan isku dayeen markay arkeen way ku farxeen wayna soo dhaweeyeen runtii waxa waaye qof walba oo damiir lane uu ictiqaadsan karaa mafahantay uuna arki karaa muhiimadda qofka uu dadaalayo uu joojinayo mafahantay marka way soo dhaweeyeen rag badan meeshan joogo wayna kaaga mahad celinayaan wallaahi haddana horteeday fadhiyaan in ka badan oo mafahantay barnaamijkan oo taageersan in la joojiyo marka waxaan leenahay insha allah dhalinteena kale ku sugan waddanka soomaaliyana insha allah waxaan dhehenaa macnaha idinka sidaas oo kalentood insha allah way idin soo gaari doontaa wacyigelintan iyo mafahantay insha allah adi aad cabdulqaadir intale aad baan kaaga mahadcelinayaa asxaabtoo dhanna igu salaan nimankaas odayaashaana igu salaan insha allah dhexda xirta dheh aniga waa waxaa xasuusin mudan inaan ka mid ahaan jiray raggaas qayila waxaana dadka qaar baa waxay dhahaan haddii qaadka la waayo ama balaayo dhacdaayo ka daro dibi dhal noqdaayo dhibaatooyin kala furmaan laakiin waxaan leeyahay taariikhdu may sheegin lamana arag lamana maqal lamana qorin dad inta qaad waayey waa shay oo reerkii ka dumeen runtii waxa aanu aragnay wigagii hadda lasoo dhaafay waxa la sheegi karo ama yacni lagu soo koobi karo hal barnaamij maaha barnaamijka dhan baan rabnaa inaan kasoo samayno kaamerada dhex qaadno walaalihii laftigoodii halkaan soo fariisino waxaanu aragnay rag kubad cayaaraya rag caruurahoodii daadahinaya rag masaajidka safka hore kaaga horeeya maansha allah waxaanu aragnay raggii oo soo wada baxay oo bulshadii oo marwooyinkii oo farxayoo leh ilaahay baa nooga raayay hooyooyinkii oo allabariyayo leh wiilkaygii baa halkaas 49 qoslaayo noo joogo guna soo booqanayo shaqo raadsanayo marka insha allah hididiilo weyn weeye cid walbana way ka raysan doontaa ha la soo dhaweeya ayaan leeyahay insha allah bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa halo asalaamu calaykum ayo walaashay magacaagi meesha ka soo hadlaysa waxaan ka soo hadlayaa waddanka sweden sweden ka xaggee walaal maalmo soo dhawow haye waa inankii laftigiisii walaal khadkaa toos ugu jirta waa abukar cawaale soo daa abukar cawaalaha a horta aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijka wanaagsanee soo daysay jazaakallah intaa waxaan ku sari lahaa wacdiga badiya oo dalka iyo dabadaba gaarsiiya insha allah taas ahaan oo soomaaliya xoogga saara imanka dhaqaalaheenii dee walbada waddan ethoobiya iyo kenya ku shumaawo aha baahida waddankeenii taalefisiyada laga soo daynayana waad arkaysaa aad iyo aad markaas dhaqaalihii dadkeena geli lahaa wuxuu soo galay dee labada waddan ishaadka inoo keenu uu soo shumayo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad waa run hooy marka aad iyo aad na waanu kaaga mahad celinaa ilaahay khayr iyo xasanaad halku siiyo laakiin dad badana waynay dhinaca kula qabtaan gacaankooda farkoodi fool ma dhaqdo insha allah insha allah insha allah markaa dan iyo dabadda weerar culmada la kaashataa tiraada sidii aynu dadkeena wax ugu qaban lahayn ama daw ama sudlaan ha noqoto ama somalilan ha noqoto ama soomaaliya ha noqoto qof walba saad wareeqahaad ugu dirtay weerarna kala caajisin insha allah hooye insha allah waa talo aada u fiican walaashay khayr allah ku siiyo ra-iis wiidan iyo reemaalmana nagu salaan runtii waana rajaynaynaa inay fariintani noqoto mid gaarta meel walba ama somalilan ama puntland ama dowladda federaalka dhinaceeda ha ahaato fursadaas anoo ka saa-iidaysanayaan salaamayaa runtii dhallinyarada ree hargeysa ee sada somalilan anti drug association waxaan kaloo runtii hambalyo iyo boorin iyo dhiirogelin u dirayaa wiilasha aan u bixiyay wiilashii dhiiranaa ee magaalada Barco waa ACMA anticard media association ururka la dhaho oo wacyigelin ballaaran ka wada magaalada Barco ee Soomaaliland waxaan leeyahay ku dhiirada aabiina rag dhiirada ahaayeen idinkuna halkaa kasii wada iskuul walba sida aad u tagteen iskuulkii axmed guray oo kale haddaad inta u tagtaan ubadka u wacyigelisaana runtii way fidi doontaa aniguna insha allah insha allah haddii alla idmo waxaan isku dayayaa inaan soo booqdo oo aan somalilan imaado aan puntland imaado oo aan muqdisho imaado insha allah dhallinyaradana waxaan leeyahay u kaca
وكع إن والله مال ونكبل عبا وإلهي بقى وجا مركان على الله إن UK بلابي وحن كبل عبا مرفش كأنه قام كوكا يلي شري درس كي حافظي ودوه إن تولد يرتع ماشاء الله حكومة إلى يا بارلمان كا إلى يو داون ستريت أغلب كان برتنا وضن كلا حكومة إن إلهي بقى عرنت وتي لكن وحن كوضع مال إن هاي سبيهنا هالمر وضع حكومة دلي كرتان سجال سنة نقول قالتي عيد دايدين هيلين دونتا علماء دي بعد نجرب تاعن رول كي بعد شوكتا كل دي هذا بعد لا هي إذن كون ترتيب وعيقلين كبلابة يو أو ترتيب فرصة واحد هليسان رادياش يمرك العركين كارب تاعي رادياش يو بسادي هذا تي في هذا يو الفكر كذا سووا ويان علماء كوريا غلو دمركم مش حرادانه مركو حلا دي هذا قال يرد الصومالي ملا شوكتا نا نوا إذا كسب بيردونا إن شاء الله إن بورن يدي رجلين يتأكله يتأجره إن شاء الله وان لسه قرب استاكي دونا ان ارنتا اي ولاشي كدوا جينيسي رنتي وفكر عن ربو ان سوماليدو اسويديسو قولين اي حردين مالا عركي او مالا مغلي داد باهي هايسو عرضو دي بنان كتالا او بوغوهو دي ليانلا او هدانا انتاسو ملايين او دولار قدرية يدو حردة بركة عياشة ويلي يرو سوماليد اي مقدشو امبرده تسالة مرو البوحة او قسو قاتا ومغالا مدحدي ودنك حرد البركة عياش المقدشو يدو أي تشوغان عروس الدحقادة رير صومان هاد دير ما انت دان أهل لينو رير صومان وان أفر ميلكو أغين هو يؤوي سو آن دباتا هايستو يدو انتاس أو بغل أو كون أو قف أي مقدشو نحدا يديالان حرد البركة عياش المقدشو اللي قد ديرو بغل مليون أو دولار وقال لو قاتي ودروغ اللي قعوني ورقوا وين تبر كمان قاتين ساو فريستين والضمير حمو عن ليه وانا سؤال على سؤال هرتا ضمير كرق الصوماليين الدين تونا ما أقوله إن دغن كانوا وكسور جدا إن ولالك أيو باهن وصدق قضي الميرو ديفتو كم وقطع قهون حتى مرة اللي هو قبتهيسن إن هذا هو بقول دولار فوق يشدو دولار هدرس كأو درتدو هو بنتكو قطان هذا هو جوسا تاعان وأي عند الرب عليه هاي سترنك الصوماليين رنتي دبنا هاي سوون نقضوا هدي وقاطي إن جبني ما تاعي إن تحصل كمتو أفر كيلو أوكي يلا قاطي قبله هي الصوماليات أو إن هذا رديسي ولا ليه سكشرين كام ككرسانة يكون حريين الحوج يلا كفسنا يا حرات اللي قلت ده يلا بعد ليه وعيا ترنيك الصومالي ده أو الصومالي جوك تايستان ليه أو تي في أنت كده وده تدك كرسانة يكون حرنا الصومالي ده مساكين تا وحن أران كرا ونكون يرن كرا هدي أداو تي وركة وهذا ركت تدك كرسانة يكون حرنا وهذا وريك قاتك كي عنيسد معن هاد وحوي ولا شيء يلا كفسنا يا داونا يا مرخاتي ما كأهي سكف كفسي قاس وسي صعدنا لعقب نكون بحنا يا أوكي دولار وسي دريا بل سويدي هذا وقلقوا من تايوان لا نك الصومالي دمير كينان سكدي أنا جيل لكن جل جل ما يسمى أنا ملاني أنا إزدالني أنا لفت ذي أنا حديك سكوك عن قدام الحمار لا رنتي هلا حساب تمام نقف كبهد لي سيدابا دولار روسي صار سيدابا دوبا بيسا نك دوني هنا دنتي سيدابا دولار دفدرال كأغلب كوكين تين هذا دل كان تبغى تسينا مقدس على اسم مسيح رمرا الجارة هدي ميزانية دي دولار ده كم بدن تاي 3 times أنت الدولار ده درس كاي ديارة ده كقطان دراجة وقطان بحكسي بلن وقرش بحناك قطان دبعت ده إنه قلت جيان هنكي ويل كير كاسوم عليه ده البربري وهبل لقدر دي ديبه قف مركو قات كمدب بدن عنو ولا اسمه وشقوه أيه ورير كين نعه وملو البلقة ديري وملو البدين لو قد ديو وح النقطة بحال يرو صغار وشديبه وح واحد دكان رادني مرك دت ساعة ساعتان صوبه ده صارنو جنريشن كين ويلي يريرو هم يجو دبي يا مركو واقو بريو ترى ما أنت كيلة الشات كهيد يقدر ده حاجة كهشة وح يكسر يعني يملو ده ويلي يريرو أي تاي هدانو صو صارنا لو عطاك سنة صو ساعته سيدمانو دلو بسينا سيدمان الدولت وحن أوران كرا عنو ورنتي دولت دولة الساعية دلكو دب يستاجو حكاه وحكاه رئيسه ضد كرت إنه ميرسلا يستاجو كدب وأنا بسم ترني وأنا بسم إنه ما حلا تحكم بنا كدب على ترني لكن بعلق على الله أرتقو قف كوكو حجا يان وجود بيا يدو جب جبدي برنامج كسر وياي and بلينا على التليفون نضع ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم عليكم السلام أيوة ولا شيء ما قاعد يبغى شخص خالص. ولا الوقت سلام عوالي. سلام الله. رمضان الكريم لو إذن لنا هاي ونضيف قرن وقول سلام يا. نضيف قرن سودو ولا شيء. ولا كيف أنت أدي أد أيام أبابك أبغى شأن قوة هم بليينا هنا. حدنا هواك الصوماليين هاي
kale walaalo mid baan ka codsanayaa maadaama aad kartida iyo ragnimada aad ugu istaagtay in qaadka UK laga joojiyay walaalo waxaan u baahan ku baabacsan dalkii Soomaaliyeed saad ka dhawaajisay in aan ayaduna u istaagno oo saad maanta meesha tan aad u fadhiiso aan hal hal baan xataa u sadaqaa inta isku aruurino oo isku darno waa hal baan waa wax ugu yar haweenka Soomaaliyeed ee jaadka ka bixinaysa ee Puntland jooga ee Soomaaliya jooga ee Soomaaliland jooga ee gobol walba jooga ee dhahay caruur agoona baan ku korsanaa dawladduna aysan awood u lahayn ee dadkaas ilmahooda inay wax siiyaan ay tabar iyo taako u haynin in walaalow awaalow aan u istaagno oo hooyada Soomaaliyeed ee jaadka ka bixinaysa ee caruurteena ku korinaysa ee caruurteenana ay ku dhimanayaan ay cunayaan walaalow inaan tabar u sameeyno jaarada ahaan oo aan hooyooyinkaas u sameeyno meel ilmahooda aan ugu biilno ma samayn karnaa oo taas balan ma tahay awaalow ilaan eeda kale oo nala eedayo la leeyahay ilmihii waxaan fiina male dawladdu tabar male maxaa sameeyna awaalow in adeerow bal iiga jawaab adii aad baad mahadsantahay nadiif qaran runtii fikirkaas horena waan uga dhawaajiyay aad baan wax u mahadinayaa inay adigana kaas u guruxamayso aan isku meel aan wax ku wadno runtii waa caqabada u horeysa aan isleeyahay weydiin soo food saaraysa waddanka markaa tagtaan ingiriiska waxyaalaha aan ugu dhiiranayna qaadka hal la joojiyo waxay ahayd qofku haddii laga joojiyo hooyo agoon ku biilanaysana ma jirin nin marfish lahaayo oo aan xal kale heli karinna ma jirin ninka marfish kale hoosoo degsadana inuu shaqo kale helayo si kale isu dabarayaan ogeyn haddii xataa uu shaqo kale waayay in benefit iyo dowladdu lacag iyo guri iyo health care basiinaysaan ogeyn laakiin marxaladda Soomaaliya runtii way ka duwan tahay way adag tahay in xal loo helo hooyooyinka agoonta ku korsanaya inkastoo la oran karo iyaga laftigooda waxaa jimsi ahaan iyo caafimaad ahaan iyo diin ahaan iyo nasteexa ahaan iyo caruurtooda ka warqab ahaanba u roon inay wax kaloo ka qabowgado oo hooyadu hadday qaraha iyo cambaha iyo saytuunka iyo waxa Soomaaliya yaalo qudaara gado imagine ilmaheeda hadduu nasa saacaha ama aha breega markuu u yimaado qaraha u jeexdaya xabad saytuuna siisaya xabad moosa afka u gelisaya yacni xataa waqti bay u haysataa hooyo seeyahay laakiin hooyo qaad gadaysa qaaqaaqaaqaaqaaq bay ku jirtaa maday gambaday ceshatii manay mid deyn lahaa aragtay manay laamiga karoos garayso mid ka dhuumanaya u goynaya aragta waa dagaal bay ku jirtaa waqti dhab badan baa uga baxa silic iyo saxriir bay ku jirtaa runtii ilaahayna hooyooyinka laftigooda afkooda laga hayaa ilaahow wax ka qeyr qabano wax ka qeyr qabo noogu bedel naftii buu noo keenay marka runtii qaad foo qudaar fikir la dhahaan wadna aamin qaran qaad foo qudaar insha allah ololaha qaadiid oo jaaraytiyeysan halkan fundraising baan u samayn doonaa bacda ramadaan waxyaalaha aan taarget garaynaynana waxaa ka mid a 12-20 hooy inaan case study ka dhigano oo aan ku bilowno oo aan aragno isbedelka oo aan runtii arintaas aanu dhiirogelino waana aaminsannahay hooyo walba Soomaaliyeed waana ku boorinayaa waana leeyahay hooyo walba oo Soomaaliyeed oo UK iyo Yurub iyo intii fariintaanu gaarto ololahan ka warqabtay waxaan leeyahay insha allah hameenadaas aan fundraising-ka usoo fariisan doono garab istaaga waana ku xisaabtamayaa insha allah hooyada qurbaha joogta ama Yurub joogta hadday u haysato inuu qaadku dhibaato ku hayay waaba ku hayay bal ha qiyaasta mida uu ku hayo hooyada ama burco ama gaalkacyo ama boosaaso ama xamar ama kismaayo joogta oo aan maga agab iyo ciida kaleo ay kaashatan aan haysan farajirjir iyo dharbaaxana u dheer tahay runtii marxalad adagna ku jirto meel ay kasii qaadatiyo overdraftkaar yaro ay wax marsatay iyo si kale isu bedershay iyo benefit dowladda siisayna aysan jirin runtii waxaan rabnaa inaan ololaha waddanka gaarsiino arrintaasna garab istaaga aan leeyahay rag iyo dumar iyo maalqabeen iyo ummadda soomaaliyeedba barnaamijkaas qaadiid oo farniisina uu soo socdaa bacda ramadaan insha allah waana ku rajo weynahay waana ku dhi ku runtii ku kalsoonahay inaad si toos uga wada qayb qaadan doontaan qof ku xiga halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum calaykum salaam new barnaamijka ma igu xiri kartaa xawaale barnaamijkii baad ku jirtaa TV-ga iska gaabi life baad ugu jirtaa waa xawaale qof kula hadlay soo dhawow xawaale aada iyo aada aan kugu mahadcelinaa horta ilaahay khayr ha ku siiyo ilaahay ummadda soomaaliya intaad u gashay oo yurub ku nool oo ku dhibaataysana oo jaad dhibaatay ilaahay abaal ha kaa siiyo amiin taas marka aan uga baxo waxaa magaceyga la yidhahda cabduqaadir maxamed
waxaan ku noolahay Sweden gobolka Fistros waxaan ku sheegay jaad dhibaatada uu leeyahay laba famil ayaan jaad dartood uga tagay oo u dumiyay 8 sano ka hor adiga aad hadlahay anaan kula hadlay haa haye een alxamdulillah 8 sano markii ay saas dhacday ka bacdi uu jaadki joojiyay oo nolosha dib ugu soo laabtay ayaan bilaabay inaan wax qabsado noolaado masha Allah marka maanta waxaan ku faraxsanahay dhibaatadii la haystay ee walaalahayga kale ee ila degan ama maartay gobolada kale degan ama aan aqaan haystay ee dadaalka aad sameysay ay ku faa'iideen ee maanta ku wada faa'iideen nee waa kaaga duceyna intaas waxaan ku soo wayna kaaga duceyna kaagana abaal celin kaagana mahad celin jazakallah Cabdul Qadir aad iyo aad baa u mahadsantahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa runtii ee fariintaada daacadnimada iyo runta adhow ee Soomaalida runtii way qarqarisaa laakiin qofku inuu sheer gareeyo dhaho galabtii u dambeysay goobjoog anaa ka ahaa anay igu dhacday anigayga laftigayga ku hadlaya Cabdul Qadir bay igu dhacday runtii dhibaatada qaadku waxaan rajaynayaa dad badan oo walaalaha oo Soomaaliya jooga inay ku maqlayaan oo ay fariintaadu wax ka bedeli doonto inay reerkooda dhaqdaan oo uusan ka dumin waad adigu tusaale u noqotid Cabdul Qadir aad baan kaaga mahadceliyaa iyo Refasteros iyo Sweden oo dhan meel aad joogtaan ba waa gabagabadii barnaamijka ayaan leh intaana ka bixin waxaan rabaa runtii inaan mar labaad u mahadceliyo wasiirka waxbarashada Puntland oo ballan qaaday inay wasaaradda waxbarashada Puntland dardar gelinayso in ardada laga wacyigeliyo iskuulaadka madaxda kalena ku dayda ayaan leeyahay insha allah cali xaaji warsame aad buu u mahadsan yahay dhammaantiin meel aad joogtaan ba wixii more information waa qaadid.com waa aniga inta ka horeysa waa aniga iyo maxamed yare oo dhinaca farsamada ah waxaan leenahay dhista dhulkiina miirkiina doona maskaxdiina soo ceshada quba qaadka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.